markii saddexaad oo gabagabo u ahayd fadhiga tixanaha oo lagu soo gabagabeeyay eed ka dhana canshuur Cusmaan Abuukar oo magaciisa abgarashadu yahay Asad iyo Maxamed Cali Boorow Aadan oo isna la baxay Cabdixakiin ayaa maalintan lagu soo gabagabeeyay hoolka dacwad qaadista maxkamadda ciidamada qalabka sida ballankuba ahaa xeelalinta ayaa la weydiiyay dhameystirka cadeymaha labada eedaysane waxaana la gudagalay dhageysiga baarayaasha hay'adaha amniga sida CID-da dhacdo inay ka mid yihiin qaraxyadii saddexda ahaa ee lagu laayay rayid ka maray inta u dhaxaysa CID-da iyo hotel saxafi dhinaca gadaale ee saxafi iyo jihada kale ee saddexaad sida xagalka dhulka u sameysan ee ku yaala nambar 4 dhulkaasi oo kulmiye dhismooyin ganacsi hotel saxafi hotel xayaad ayaa galab jimca ah oo mashquul badan jiray la eegtay qaraxyadaasi oo ay ka dhasheen dhimashada in ka badan 32 qof oo dhaawac todobaatamiy kale waxa ka mid ahaa weeraradii ugu xumaa ee dhacay inkastoo ciidamada amniga ee ku sugnaa xarumaha CID-da argaha iyo saamaha ee ilaalada saxafiga ay toogasho ku dileen kooxda macsaneed qaraxa ka dib inay gudaha u galaan saxafi oo shan xubnood ka koobnaa saliilu sawaarim oo ah sida gawaarida loogu isticmaalo dilalka qorsheysanaya si isku mid ah uga fuliyeen degmooyinka hodan iyo xamarweyne goobtii markii aan tagnay amaana gareenay isla markiiba waxaan ku soo aragnay falkii aan horay ugu soo aragnay digfeer oo dadkii dhibaateysnaa masaakiinta ku baabeen hubkii lamid ah qolfii lamid ah baawurkii inuu baawurkii yahay dadkii inay dadkii yihiin waxaanu soo baxday Baaris markii aan sameynay oo qabrada Baaris oo CID-da aan si fiican dib ugu wareysanay labada kiis inay hal qof ay geysteen inuu hal qori lagu geystay rasaasi fowqaqadii inay hal mid ay yihiin labada eedaysan ee la horkeena maxkamadda ayaa qayb ka ahaa qaraxyo lagu weeraray xarunta degmada Hoolwadaag tiyaatarka iyo daljirka oo ah halka laga soo qabtay iyagoo ka degay gaari ay saarnaayeen kaasi oo ujeedkiisu ahaa in eedaysanaha labaad Cabdixakiin galaaftay inta uu gurmatay qaraxii hore ee tiyaatarka sida la ogyahay xarun degmo waxay u shaqeysaa bulshada iyo dadka maamulka deegaanka qaraxaasi waxaa ku dhintay dadka ku dhintay waxay ahaayeen badankooda 90% dadka ku dhintay waxay ahaayeen dad qaxootiya masaakiina degmada laga caawinay laga siinay raashinay reerkooda kula noqdaan dad soo qaxay deegaanadoodii abaar ka soo rartay waxaa ku dadkaas waxaa dadku geerid waxaa kamid ah yani xarunta degmada dirbigeeda ku heel dugsi quraan yani meel lagu barto diinta islaam xeelaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida gaashaan la sare Cabdullaahi Buule Kamey ayaa ka codsaday garsoorka ciidamada qalabka sida hadda waxay taagantahay gabagabadii maxkamaddu intii ay maanta aragtay ayaa la horkeenay sidaa darteed eedaysanayaashu dambiga ay galeen waa kalsi kale culusiin ninka la yiraahdo Asad waa dilaa arxan daran waa dilaa arxan daran oo aan naxariis lahayn hooyo iyo aabe iyo caruur mid uu aabe yeelay aan la arag dambiyada uu galay limit xad lagu qiyaasi karo lama arko sida uu maxkamaddu horteeda ka qirtay sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta labada eedaysane oo ah in la toogto ay maxkamaddu ku xukuntaan waan billahi tawfiiq dooda halkan waxaa su'aalo iyo difaac ku lahaa qareenada abukaata farayara ayaa weydiistay garsoorka in dhaqan celin loo sameeyay labada eedaysane raalli kama yihi oo ma jecli dhibaatada qarax dhacaya laakiin qofti dhigtay ma lahayaa waayo qof Soomaaliya islaam oo saakir nabadgelin soo kacay in la gardaro lagu dilo ilaahay lama banayn sharciga ma banayn anagu raali kama noqon karno maxkamadda ayaa looga fadhiyaa go'aanka labada eedaysane dhegeysiga dood sharciyeedkii u dhexeeyay labada dhinac oo kala ah xeeraadinta ciidamada iyo qareenada oo la xiriirtay eed dhanka ah eedaysanayaal canshuur Cusmaan Abuukar iyo Maxamed Cali Boorow intaas ayay ku dhan tahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto fadhiga maxkamaddana maanta intaas ayuu ku xiran yahay Cabdiqaadir Ciise warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho